مدحوينها الدولة ديغان كا صومالي دي إتوبية مدان مصطفى عكشر هيا سبعان اوويرا راي عرق تدرير قلبات كا ايكو آدن حسلوني دي إتوبية إسا قوتو او سوقاتي دلال اي مرايكن كا يوضا مدى يوروب هورا او بابيين او نتيجة دو دينو قول داركو صودامات مصطفى عكشر او مالمي هيو قدن بي يي باهين يي قرال او كدفاع اي دقال كاي حكومة دو دو كولا جرتو او ركا تي بي الاف doorteen inay la saftaan milatariga tirada yar ee ceebaysan ee itoobiya taas oo ay sii hurinayaan colaadaha soo noqnoqday ee geeska afrika dhibaatooyinka si khaldan loo baadhayo in lasoo bandhigo xal khaldan kuma cusba reer galbeedka laga soo bilaabo fiitnam ilaa afkhanistaan laatiin amerika ilaa saaxilya liibiya taariikhdu di waxay diiwaan gelisay siyaasada reer galbeed ah oo aan laga fiirsan taasoo keentay darxumo iyo masiibo aan lasoo koobi karin haddii xuquuqul insaanku halbeeg u noqda yaadhibanaa yayaa shar wadayaasha ah kooxda t b l f waa ta ugu xun ee xadgudubyada ka dhanka ah bini'aadanimada iyo xasuuqa qawmiyadeed ee kala duwan kula kacaysa soomaalida oromada amxaarada gambeele iyo qawmiyadaha kale etoobiya muddo tobannaan sanaa madaxweyne mustafa cagshare oo qoraalkiisa sii wata ayaa yidhi haddii ay dimuquraadiyaddu tahay waxaa reer galbeedka quseeya t b l f waxay leeyihiin urudiimeed aan oggolayn in layskhilaafo xataa inta ay ku jirta iska daa dadweynaha ay sheegtaan inay matelaan iyo kuwa kale oo ay u arkaan inay ka hooseeyaan laakiin haddana marlabaad taageerada reer galbeed ku siiyeen binojeedkii jili maabuutihii sa'iir iyo kuwo kale oo badan oo ku xadgudbay xuquuqul insaanka weligood ma ahayn waxaan ahayn ilaalinta danaha qaranka inta badan waxaa waagaasi malawaala loo arkayey in ay danta qaranku tahay markii dambe iyagoo khatar iyo ceeb qaran ku ah iskudayga inuu faraska t b l f ku fuulo in ka badan boqol iyosoddon milyan oo qof oo ku nool geeska afrika ma keeni doonta natiijo ka duwan tii hore faashiistaha tirada yarna ma guulaysan karaan ayuu ku soo koobay madaxweyne mustafa cagshar qoraalkiisan uu ku qoray bartiisa facebooka oo uu ku qoray luuqadda ingilishka balse aan annagu af soomaaliyadu kusoo turjunnay